wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga hakaan fidaan oo booqasho shaqo oo hal maalina ku tagay dalka yukrain ayaa ugu dambeyn la kulmay madaxweyne salenski salenski ayaa uga mahadceliyay wasiirka booqashadiisa waxaana uu sheegay taageerada dalka turkigu inuu u tahay yukraniyiinta mid muhiimo aanay marnaba ka maarmi karin waxa uga mahadceliyey dadaaladii dhowrka jeer ahaa oo ay ku guuleysatay dowladda turkigu kuna fasaxday qamadiga yukraniyiintu inuu adduunka intiisa kala gaaro waxaase uu sheegay bishii la soo dhaafay wixii ka dambeeyey markay dowladda ruushku iskaga baxday heshiiskaasinaanay wax qabandi ey yukraniyiintu adduunku u dhoofin haatana dowladda turkiga ay uga fadhiyaan sidiiy ugu qancin lahayd faladimir putin inuu heshiiskaa dib ugu soo noqdo arintaas ayaa waxay haytan ugu weyn uu dalkaa u gaaray balse waxaa jira qorshayaal kale oo uu wasiirku dalka u booqday intii aan u ambabixin dalka yukrain wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga ahkaanfidaan waxa uu la kulmay kulana kulmay magaalada caasimadda waa dadka turkida ee ankara danjiraha dowladda ruushka u fadhiya dalka shakhsiga lagu magacaabo aleksey yorokoh danjiruhu waxa uu u sheegay dowladdiisu mowqifka ay ka taagan tahay heshiiskii qamadi dhoofinta ee yukraniyiinta waxa uu sheegay danjiruhu dowladda ruushku inaanay diyaar u ahayn inay dib ugu ogolaato yukraniyiintu inay qamadigooda dhoofiyaan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay rumaysan tahay lacagaha ay qamadiga ay dhoofiyaan yukraniyiintu ka helaan inay ku soo gotaan hubab ay ruushka dib ugula dagaalamaan ugu horeynba maalinimadii shalay markii uu hakaan fidaan gaaray dalka yukrain magaalada caasimadda waa kiyef waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas dimitri kuleba labada wasiir ayaa yeeshay kulan dhowr saacadood ah kadibna si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta xilliga ay warbaahinta la hadlayeen waxa muuqatay kala aragti duwanaan aada u weyn wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga hakaan fidaan waxa uu kaga dhawaaqay goobta inaanay yukrain qamadigeeda dhoofin karin ilaa ay raalli ka noqoto dowladda ruushku dowladda ruushka ayaa toddoba iyo tobankii bishii toddobaad lasoo dhaafay iskaga baxday gebi ahaanba heshiiskii qamadi dhoofinta yukraniyiinta dowlada turkiga iyo qaramada midoobay in dhawaalaba dabada ka riixayeen sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo yukraniyiinta dimitri kuloba waxauu sheegay inay ka wada hadleen sidii yukrain ugu biiri lahayd gaashaanbuurta nato oo ay dowladda turkiga xubinka tahay sidoo kale hakaan fidaan intuu ku sugnaa magaalada kiyefa caasimadda yukrain waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas denis shemel oo isaguo aninaynaan inta badan warbaahinta ku arag waxa uu sidoo kale kulan xasaasiya la qaatay madaxa madaxtooyada dalka yukrain kulammadaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen kuwo uu ku doonayay inuu ku qanciyoy yukraniyiintu inay joojiyaan hubabka ay ka dalbadaan dowladaha reer galbeedka ah kuna soo noqdaan miisaska wada hadalka maadaama ay ugu dambeynta ogyihiin inaanay marraba ka adkaan karin dalka ruushka kulankii uu la qaatay madaxweynaha yukraniyiinta valadimir saleski xakanfidan waxa uu u sheegay in madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan uu sameeyey wax walbooo taraankiisa ah hadii gonaalana uu taagnaa sidii ay yukraaniyiintu qamadigooda si nabadgelyo ah adduunka ugu dhoofin lahayd balse ugu dambaynta waxa uu sheegay diblomaasiyaddu inaanay ahayn mid khasbi karta dowlad kale marba haddii ay yukraniyiintu doonayaan qamadigooda inay dhoofiyaanna looga baahan yahay inay la xaajoodaan dowladda ruushka badda madow ee qamadigaasu ka dhoofo ayaa waxaa gacanta ku hayay gebi ahaanteedaba ciidamada badda ee dalka ruushka wixii ka dambeeyey bishii la soo dhaafay markay dowladda ruushku sheegtay in iskaga baxday heshiiska qamadi dhoofinta yukraina waxay ku amartay ciidamadeedu baddu inay dhalaaliyaan markab wulbo ays yiraahdaan waa mid dhoofinaya qamadigii yukrain waxaase uu sheegay hakan fidaan tan iyo markay dowladda turkigu dhexdhexaysay heshiiska in ka badan saddex iyo soddon milyan oo tan oo qamadiga inay gaarsiisay aduunka sidoo kale dowladda yukrain waxa uga mahadceliyay tallaabooyin wax kuwoo lo wanaagsan inay ka qaaday la dhaqanka dadka muslimiinta ee tataarka turkida ah oiyagu weligood bahaa dad ku nool gobolka kremyo labadii kun iyo afar iyo tobankii dowladda ruushku kala wareegtay yukrain intaa kagama aanu tegin dalka yukrain intii uu ku sugnaa waxa uu la kulmay qeybo ka mid a jaaliyadda muslimiinta ee tataarka ah uu hogaaminaya wadaadka diintoodu hakaan fidan waxa uu u sheegay madaxweynaha yukrainiyinta dowladda turkigu xiriirka ay la wadaagto yukrain inuu yahay mid istraatiijiyadeed sannadkii kun iyo sagaal boqoliyo koob iyo sagaashanki ayey markii ugu horreysay dowladda turkigu w aqoonsatay waxayna ka mid ahay dowladihii ugu horreeyey eaqoonsaday dalkii cusba ee loogu magac daray yukrain balse labadii <Zum> kun iyo koob iyo tobankii ayay ahayd markii ay yeesheen diblomaasiyad istraatiijiyadeed waxa uu sheegay hakaan fidaan inay adkeynayso dowladda turkigu diblomaasiyadda istraatiijiyadeeda la wadaagto kiyef balse marnaba aanay dowladda turkiga u khasbi karin dowladda ruushka diblomaasiyadduna ay tahay midaan sidaa u shaqayn marka laga tago xilka uuhayo hakaan fidaane ah inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga valadimir saleski iyo reer galbeedku waa kuwa oog sidoo kale inuu yahay sirdoon khatar ah horena muddo dheer u soo laliyey hay-adda sirdoonka dalka turkiga oo iyadoo aha mid ka mid ah hayadaha ugu wanaagsan ee sirdoon a adduunka haatan dowladd ay leedahay